فيلم كان وحلق وترجمة كان وحلق وترجمة استوديو فام بروتش استوديو فام بروتش مقديشو مقديشو مقديشو. شمو محويد كل فقدي بيدل كاسوبين وربحنا وربحنا سي وربحنا العام جالب بدل مدافر لواد تسع غدود كتب اين واحد ينسين كان هذا باريس اين هاينا اس دي جي اذن كان نورك بدل جوجيا انا كتقين هيك على هذا مدن وك سلام يين كون انا وحنا كسعنا جريده بي بي اس ليراد هو انه وحي ورئيس يا بابور كدحيس يا دقيقه خلاص اي باركو اوكي وانا باركرتا مدن وحي ردنكا ستوسي كاميرا اسكو ادي مدن وحا مقلنا ان برعد قعانت كسو دغربت برعد كسي نوقو كرا ايدينك جورناليست اياتين ارماس ددكو اوغاتين وربحينتو كاميلا مركان هن او هوشن ان غودغان مركاس اين وحي وربحينا ايدين سو غودبينينا منو شي كرتا صوبتا سيرفتا او غدغتا تارجت اديك ما حد كو هادليسا وحاس يا كو غيسي يا تا هورتا اديك جوج بابوركا وريا تا اديك شاتي ان كوشي أصيح الله داوعي داوعي سنة مال حنا يوكي كاري مدنة ورأي يا كارب لا مدنة ما طليع عيدا كحالك يسنى أنا وشيكتي مدنة حنا وشيك سيد الله سعطان بطليع عيدا كبوليسك دلهي إلا إكالكتا أيو هولقل كسمي هولقل كاسنة داوعي وين أيا كسو كاري مركي أقدم بيسينا sodo ab sodo wadoo ay garkii ugooreen waxa la yiri qofka markisra oo talada magaalada in is qabta in horta gurigiisa aska bilaawo gurigaaga okay hadii si magaalada na wax qaban karta aniga waxaan haysay rabta moog moog qabtiin waxaan hay horta adiga sidaadaba ma khamela u talisa markaan wal iska idaba yimid meel walba aan u talinaa sabto ah taladiina waa xumaatay somaliyeetoso يلا ربا هذه وطنك هذه كما خنتها حتى مواطن إنا أهاتي سوماليا توصو ديكستا هلو دي الحارانك فينش هيم نع الله كوكو تال عنوكي وحير مدح سوخ هذا بأطور أها يسكو داه وعين ربا سميها مكيالي أنا مكيالي معايا لا هذه هذا رباطة يا شخ كل هذا دي اللي محاكي خبني
anagaa dalhi iska leh mana kaa yeelayna warkaas ha walaal waa u sheegaana arrintoo dhan shaqa ku malihidaan dhahay war hadalka intaadan dhihin ayaa laga fiirsadaa aababa dilaa caraanka xunka iyarkee jooji qofkii war badanaa la dhahay waxyaabo badanna isla kulmaa fagfag badanna dad badanna ku guureen usina waa lagu daraa laakiin see loogu daraa ma taqaana waa la soo dhaweeya soo joog ninkii lagu dhalaa madax loogu jibiyo naag xun iyo goos xanuunba iyo qofkii labalaba bato waa liska fogeeha weligiina ani madaxiina meeshaan u jooga labalaba kale haddii keentay idinkana waa idinkabiha anaa kalkataa dilii hederbaad inta dhanba anaa u taliyay yaa shaki ka qabo isagana aan kabiye socda wadya saasu khosla isa dugti ismaa maraka dhacday seerabta walaalkayga haddii aad wax yeeshid inta ayaan kaaga goynaya caddaynta waa aan ku tusa aniga waadna aragtay aan malayna arrintan haddii aad sidaan wax ka qaban weyst walaalkaaga ayaan ka goynayna middaas la soc mudana seerabta muddo 24 saac gudahood haddii adiga ciidankaaga isku soo dhiibi weyseen iska jir waxaan kuga dhigayno wiilkaaga ayaan ka goynaynaa waa digniinta ugu dambaysay seerabta aabe ninkan muddo 4 saac ayuu noo qabtay dalina 4 saacadood ayaa noo jirtaa hawshan aniga ayaa soo gabagabaynaya okay gangisterka la yiraahdo seerabtaa asigoo ka maqan waddanka indiya ayuu magaalooyinka indiya u taliyaa marka waxaan rabaa aniga inaad isdiyaarisaan sidii ninkaas wax loogu qaban lahaa ninka la yiraahdo dhawi bihaari ayaad u qaabilsan tahay adiga waa taliya kooxdiinaan idinkana isdiyaar matiino kooxdiinaan kale diyaar soo matiin diyaarana tali kooxdiinaan kale soo diyaar matiin idinka aniga ninkaas waxaan rabaa in aad nolol ku soo qabataan waa nin dembiyo badan waddankan ka galay si sahalna lagu dhaafi maayo dembigiisa ayaa lagu qaadayaa yowna idinka fakanin wakhtigiina ha iska dhuminina seer rabtaa gacanta ku soo dhiga asigoo nool howlgal waxaan rabaa nin kale ayaa jiro oo seer rabtaa inuu u shaqeeyo la sheegay arrinkaas inuu run yahay iyo inuu magaca seerabta ku qaraabanayo in laysoo saaro ayaan rabaa weliba waxaad ku howlgalaysaa idinkoo dharcata gubta arrinkan adiga ayaan ku xilsaaray mujaddin waay anaa lay xilsaaray soo kuuma sheegin laakiin waxaa jirto mid kaloon idinkii iloobay nin rishiil yiraha ayaa jira aawaas aniga yaraantiisa ilaa iyo haddaan aqoon u leeyahay waa nin howlkar ah waxqabadkiisana waa lala dhacay ilaa iyo haddana waa la ammaanaa maxaa kaa qaldan gubtaa ilaa hadda qosol leemaa ujeeda qosolka muxuu yahay macnihiis ninka sida aa u ammaanaysa iyo sida u yahay wax islaba maahaba maka warqabtaa saacaddan meesha uu jiro iyo wax uu samaynayo tayada ninkaas dooniyoolo waay naag ceyris uu ku jiraa maahane talo kale u haya male war adiga adigoo rajuuru aka taayiro kirigista caalugiitu raayiro karakarakaralaadhe mirbakaayaro yaro Oh,
walaalayaal mid aan idin sheegayaa, jacaylka waa sida gaarigii oo kale. Gaariga haddii aad tartiib wadid waa daahaysaa, xoog haddii aad wadinta waxaa baduujiyahe. Laakiinse aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa waxay ahaadaanba adiga alxaasil gaariga wadle. halkaasana macmal igu taagno bluetoothna dhegta gasho adiga si aan arrimahaaga ula socdo. Horta su'aalan wataa labadeeda waa isla istaageynaa, waxaan fiirinaynaa qofka ku haboon looskii daangadii cambuulada inuu gado oo ku qurux badan. Wariyaa loga dheere, warkayga qaada adiga, waxaan ku dhahana maqal. Amarkayga waa inaad qaadata anaa taliyahaaga ah, war kalena ma jiro. Horne quruxlo miyo arbeelata ayaa ku heli kara adiga qatar oo ka dambeeya taliyin inaad ahay oo wax walba aan kaaga fiicanahay jilleyn hadday noqoto iyo qurux hadday noqoto intaba wariya cunugta waa haya haddii lacagta keeni waayeen u dhambeeya feer bal ilaa hadda dulligi ma imaan adiga ninkaas waxba ku mashquulin ninkaas fursad raadis waay feer ha feer feer ninka baro la socdaa ka war xayawaanka xunka abaa waqtay jeesto war meeshaan shukaansi iyo gabar lala wareega wax ma taraysa aniga waxqabadkayga arag iyo xabadahaasaan u rida xabad rido inta iska daasid waxaan ku leeyahay sambuusi iyo bajiyi iyo waxyaabahaas lamida gad adiga talyahanaa kaala hadlaya shaqada booliska iska daa raati fiicanaa qaadanaya mushaar fiicanaa qaadanaya ha ilmaagana korso war meeshaan hadal badan lagama rabe waxtar ayaa layska rabaa waxtar waa layska rabaa intana waxaa lagugadoo bidiyaasha alfaga laga xada laakiin hadda kadib mala yaa ii bilaabaleen taagnaa ma ii bilowdeen Come on.
وريان قبل السيدة عنك في السيدة يا كل الدين nin amar qaadanay maaha wuxuu rabo sameeyna warnama maqlaayo wax walba oo sheegay everybody listen now just trust me come on he will show you how bilapakai mishaar been la qaadayo baaritaan abdi asameen saacadaha meesha taal maxaa ka jirta ya qatali ninkan hawshi loo dirmaana hol kale ayuu qabanaya subax wanaagsan wanaagsan oo aan been la taamaadsan هاي هاي قبر مركي إلى هاش أنا خلبي محاكي يرا قلبي عنا ولقي مخ تحتها معفين السنين هذه يو مرة ولا بيشغلك صوب بيرتي مرة ما يكسب بيرتي مظن الرشي مظن أكو يرا يرو ولا سوى عليه ليه أجر لا سوى يا ختلي أنا شقده قبنا أسكان ولا دلعسينا كورن دلعسين تو حقبت بيوبه أنتي فيري أنا وحقبت حقبت أصير محقبت هذه ليشي بريها نوعتكم مشغول نستاي ناقلي رم حاكي جرو إيش أكرنتاس أي ما بلاوي رفيان نمد دادان كوغا أدين رفيان ما نقطة لكن نولش ينقع إيشي موالة أدين تلي أنا قهرت أمي أبتدي ليس أنا كان تنو حابك درم بوعير تلي حتى وادي لك قهرنا أنا كان بلاو بربكان ديست قلت اسكبا حادي لكن تلي أنا تلي إيسا اسكبا حادي أصلا هو جوغا ميا تلي إيسا أيا تاي ساس درت أيا بحكو لي ساس لأي دبل ويا أدين وحبايا أيا جيت كاسو قاد وحبانكو باري إنا أيدي شباسكو دي هاتن ما حسم يا هاي رجل ناقة خبي مجالات تدرس الشقة قبوب أيه تدرس لكن أنا قاعد على يارويل أنا قرص بحبذاي ده صوديل أيه دلالة أبو بري كمان حبذ دي أقول عدو يا مسؤولي ده خاضي يا خاضي إيش يك مسؤولي تعلم ما خاضي إيش يك بل ما حك وده نفط هذا ميت ونحيسا ها نفط هذا ونحى ها نفط هذا ده ونحيا إين حايو ما حي خبت أذى كاله أو كاله أنا وحبكو خبر المياء ما يا وحب إيه ما خبر ما حي الرجل دع ذا حلي كان موتى يا وذا لكن أنا ماشى موتك وذا الخرية تيجي تبرم برم برم أم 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 ما حسب أي نسان سفيه وكارتيا حاسدني ماذا ذا حلي قص أنا اللي يرد دع ذا في المذا جعلك أي دابنجرين لكن أنا حلي قص ما حد دابنجر متى كان في المذا هري أو غاندي فيلمات أشياء فيلمات جسينتا يا كريمبا ها جسينتا ها جس يا تاما أدلة دا وأدا دقة لأن يرانا فيلم جعل أنا وما جانتي أول فيس بوك كذا وابتي هذا كده وافس عن تاي فسح فيلمش ما كنت ورسا عن كده يا براو تلي براو قوانك أبا كسر دا قوان في أنا جرتي وابعي هلا ساتاي كومار وافي أنا مدنى عطس أيها الرواينة فلوس مدن سودا هير كان أنت عينها هذا إجارسي عطس إجارة إيشك وحول بق ديار يانو هنا نكو قبته كومار ريش جينا وحن كهربا أرين كان أنا أديك لسرين إنه أحد واتا مدنى يؤمن أنا جيت الحاصل هاد هو صوت هذا سوماها بوليس كسيد هذا هو صوت هذا اللولتي مو عيما هذا هذيك النولش هذا إنا تحكي بدي سوما الربن إيشك أوه نولش هذا إنا وحكي بدي لمر هورا الربابي وابدالها دام بدالها مركا مت آيات سمينيسا كلاج آيات تغيسا معلن آيات نقونيسا سرايق اسكورن معلن نموه أوكي شخص بوليس كويس كدينا سوماها مايا مد دينيسي أو أوكي واسك وزنا وحي هاتبا الشخص بوليس وحي وعبها فرعن أنا جينا وقفينش هوا ملايين dar atay ku shaqeynaa dar adma okay anahay qaabkan ku shaqeynaa markii hore macallimadaada ayaad ahaanaysa maadada taariikhda ayaad na dhigaysa dadkan waa soo jiidanaysa wixii warbixina aniga ayaa gadaalkaaga soo sheegi doono midas ayaad la soconaysa holgal wacan okay way shaqfiican haddii aad isii booliska waba ku daalay xabadaha waba ku daalay gabdhaan la sheekaysana waa shukaansana magacyadoodan weydina telefoonadaan ka qaadana kadibna guriyoodan ugu taga hal hal aan barna xafad dolbo mootan qaadana baabuuran qaadana wa bashala abu aniga ma ku finish هدي أي فينيش لهذا أنا كوا أيان كاسيلا حبيبي هذا بعد نسأحبك يا كمار لي راكو كسر دوينا
gabar qurux badan maxay soo baxay inlimaa keligeedan ma aha waa 22 gabdhood nin gacanta ii taaga adleen ba ka arki abo ixabo ixabo gacanta ixabo abo ixabo nacla kugu tal si lafa si jik waa waray waxaa la tirinku ka tagay maadsan yaaqayo waa maadsanta adiga dadka diinku u qaadan waxaad u aragtaa maxaa tirina maya gacanta waa maadsanta adiga aad aad maadsanta hay umbay waa la isku leeyahay waajibaadkiisa soo dhawo tirinku waa tirinka gurigan waa gurigaaga aniga da boostajada ma joogi ee tirinkan saarna aniga yaaqa adiga maba ogid maantan igu dhici lahaa tariinka iga soo tegay anigoo soo carraa tariinka soo bursanaa wiilaay caawiye fiir yarka magacaan adiga rishiyaal dhahaa waa yarka gacanta iga soo qabtana wii caawiye muu mahad celinay sidoo adiga laakiin haye ku dhiiba fiir la hadal yaa waaye adeerka miya abtig miya walaalka miya deriski miya meeshaal dhahano macnaha jecaylkayga waa aad iyo aad ayaad waa laisku leeyahay maadaama aad badbaad waa laisku leeyahay aan ku dhahayno ma ku maqlo waa laisku leeyahay ku dhahay ama meel buuqaan ku jiraa ma ku maqlo 24 ku jiraa mahadsaned ii sheegtay marka hore saaxiib inaad leedahay jecayl inaad leedahay ilmo waa heesanaya dukhun ma daawi ismi habatiinta baallashayeyale ani maa khudkhade migu xumeyne maya heeslangaysoo habartiinta baallashayey dooriyaay meelalla dadkaanwaa ii dooriyaay habartiinta baallashay wariyaa fiiri ilaa heer darbaad laga tegaya afkaaga haddii aad kala fursad waxaad ogaanaysaa afkaaga dambe inaad ku hadli dooni afkaankaa xiraa adna maxaa la qoslaysaa waa u camiree miya aabus kor ku fusaxo anaa kor ma fuuli karyaan ku dhahay waayo lugaha bay xanuunay duqan ay adina fushid la fiyaa duq haddii tahay kor ma ee korka kusaran ku saraa guri qurux badanaa dhisatahay shaqo kale ma haysaa kondir banjist maa noqotay war shaqo kale ma haye bangiga ayaan deyn ka qaatay say kaa noqotaa deynta haddii aad isku baysid cumriga aad ka dhima deenley maa gudaya walaal aniga aad ayaan kuugu xiisay anna baa kuu xiisay sii qubays aniga raashin ayaan kuu diyaarinaa yaa walaalkii rashi qaybtan waa qaybta adiga aad degi lahayd adiga ayaan kugu talagalay haa aad baan ugu helay maxaa yeelay aniga waxaan ku soo koray meesha agoonta adiga hadda maadadee rabtaa inaad dhigto ii sheeg bal oo iskoolmaadadee dhigaysaa maxay tahay war maaddo kasta waan qaanaa waan daajay imtixaankan khishan ku baasay ingiriisna waa lagu kasaa abo haddaan ku tusaa boy and girl and romance war hadda ingiriis waxba ka taqaanay soomaaliga ku huran soomaali dheg haye marka taariikhda iyo macalinka waxaa ka bannaan haa macalinka historigaa bannaan taas ka warra ayada okay waay taariikh soomaa geesiinta hore waddanka wax u qabtay intaba waa hayaa waa ku jeedaa khayr soomo wadida meeshaan inaa ciyo isaga tagtaa ku huron haddii kale waa la gacan waa ku jeedaan kusoo xusuustee wax ma arkee meeshaan magu yaala meel shumac mandir maa qabada meeshaas waa meel gabdho aad isugu yimaada mandirka waay meel meeshan oo kale gabdhahana ay aad ugu badiyin hadda ka hor ma aana arag waa meel aad u fiican iyo anficaysa ilaahay goormaa saan ahaanaysaa ii dhib gacanta aniga waxaan weligay ku ducaysanaha gabdhaha meeshaan joogo inay aniga igu soo dullacaan gabar haddaan guursanay tan oo kalean guursaha haatana igu fiican intii madaraas aa keenoosid cabbaas waa ku tuugaha annagana jar maleen ku jiraynaa wixiin jarna adigana iska jar jar maa ku qoran jar abo jar maa ku qoran jar abo
war hooy jidka dhinacaas waay gabdhaha quruxda badanaan daawada ibanegamgamin kaale macmacaanka aniga ma isiisid annaga u baahanahay bella magacaaga ii soo baasno raada krishma anjali dhegayso marmar si aanay igula hadasha rabtaa waan ku dareensanahay dantaada ka hadal waa arrin fiican haddiiba aad dareentay danteeda haddii aan ka hadlo waxa waaye xoogaa waxbaa igu soo siyaaday a waa lagaa dareemaa laakiin aniga arrimahaas ma aaminsani adiga haddaa aaminsanayn baxno adiga yaaba kula hadlay nfiri numberkaaga isiinoqofaan aqoon u lahayn see lambarkee ku siiyaa micno male gabar lambarkeeda inay biciso haddii ceeb tahay aniga diyaar ah oo wiila lambarkaygan ku sinaa marka kadibna waa sheekaysanaynaa maba ku qanacsanhadaadan soo wicin beri dambi soo wac berig xiga isoo wac lambarkaygan ku sinaano 888 waxba ma kuu sheegin haddaan ku dhammaystiraa walaalay qalbigaad iga dhex degtay hal mar waa kulannay mar labaad ha ila kulmin mar labaad haddii aan kulanno waxaan ogaanaa inaad i jeceshahay kadibna haa go'aan waxaan ku gaaro adle inaan ku guursado xabiibta xayaati abaayo xale maxaad ii soo wicis ii sheegbo nagatag qurux lambarkayga waa baasiya xale maxaa ii soo wicweysa idhegeysta idhegeysta akhyaare ninkan aan idin baro waa macalin cusub taariikha qurux cusub yahay wiil qurux badan waaye haa quruxda waa loo dhashay fareeshna waa ahay dadkana fareeshaan ka dhigaa adaan kugu dhaartay abo wax badanaaba sugaa wiil adoo kal magoomi iyo timidba adiga fiiri qoftaan waxaa waaye anaa diyaar ehaa la dhahaa marka waa ku salaamay qurux leeya tahay abo ma itiriba mahadsaned hay ani casharaan leeyahay hore waxaa loo yiri intaada filin ka fiirso haddiinku adkay waxaa laga wadaa lug biforemacalin ingiriis waa isaga naftirkiisa waa ku salaamay arday sugsugsug mala socotaa lug before you leeb ku gal ingiriis markaa maqlo gumaysigaan soo xasuusanaa fiiri ardaydii ingiriiskii tabar u leeyihin markaasaad leedahay taariikhaa u dhigaa maya taariikhda way jecel yihiin aad bay u jecel yihin marka haddana iga raali noqdo waqtiga ugu socdo xisadaa la gaaray kaale abo maya raali noqdaa abo sheekada inay xiis leedahay hadda anigaaba ku dhahaayaba ya abo dhaqdhaqaaqa dhexdan iyo socodkan quruxdu badan iguma cusba vinita wo vinita lamajar xaguu ka yimid waa markii labaad aan ku arkayo go'aankayga horeaan ku taaganahay gabar haddaan guursanahay adaan ku guursaa Oh, my God.
mudane walaalkaad simaado arintan garkaada suu farxaya si waxu jirane maxaa dhacay taraafik jaam ma jiro dad weyne dulqaadka muujiya walaalka xafladdiisa waa maanta toortada markuu jaro kadib ayaan wadada furaynaa mi fahantay igara sobotino yaa umalayna walaalka waxyaabaha guriga loogu talagalay in lagu qabto maxaa dhacay wadada maxaad ugu qabanaysaan furo furo wadada wadada banay banay furo ay dhigayso walaalka intuu san toortada jarin ka hor waxa igu balanaa qorta ka jar adiga maymay hani xina hada gacantu i haya waxa intu sa daqiiqada kadib isagoo lugeyga gacanta ka jara wili qorta ka jara ay ku xanuuntay ay tartiib ay ma ku dara ay buufidine war dabdabis ma naqad jooji sa amal ay warigi jooji ay buufidine wadada waa idin furi saada saada Don't go out now, man.
wax wadada xirtay iyo boqyaalan ku gashana walaalkaaga noo sheeg wax guriyaha loogu talagalay wadooyinkiisu ku dhigan. Adiga Shankar looga qalo dadkiisa ma isku taabatay? Looga qalo cashigiisa ma aqaanay warbixintiisu buuxay. Ninkaas sayrta ayuu ciidankiisa gaarka ah yahay. Hadaa rabta kulayshkan inaad joogto waa inaad Shankar looga qalo ciidankiisa arrimooda ka baxdaan si mishinkaaga uu kugu hirgalo. Sheekadaadu waxaan ka dhinsanayaa inaad adiga ilaada afkaaga xir gacmahaaga xir laakiin anigu ma yeelay. Waxaan tusaa. Arukaada adiga ninkaan usaba dhimarabe arya adna baabuurka fuul. Suqbal ukaada batata maysta. Maya. Waye qofan batanta haysan gaarigiisa seen ku fuula haduu shil galo dad dilana haduu naga carar ka warnay anoo waye nahor qaba adiga fiiri doqonyo ani seen ku hor qabana ciwaanka ma baqaane ani ummada ayaan oo jinna gadaashayda soo sax waye yuye roga qallo aha anna shankar anna aya layda magac maskiin kamii aniga kulad kaligis leen boo taliyo magaalana no dhan aniga ayayga dambaysaa adiga soo moogen arintaas moogen ha ha moogen saa shaqo ugu bilaawdo kulajka haddii ba aniga arintay moogen kulajka aan shaqada ka bilaabayo nin madax uu ka yahay magciisu yahay anna oo kaliya noga laakiin moogen adiga ina tahay aw jackie madax qallo ma u sheegin miya madana anigu waa u sheegni ko anna u dhaha kooni shankar u dhaha anna shankar magaaladan meeqa anna i shankar aa bucdo marka anna i shankar hadda isku qabanlahayn waa xusuusan lahaa laakiinse dadkan waxa waa jaahiliin waayo waxbarashada dib in loogu celiyo waayo iskuulkeega maad anaa wax idiin barayo wax matariyaal fiiri xilligi waxaa la gaaray xisada aan casharka siin lahaa marka ani waa baxaya nabaday ma bix geliyo anna mudane shankar anna dhahoninka maxaa usii daysa shabigana buufleyo anna le taqaani edeka war ninka soo ii soo dhaweeyey ma taqaanin miya war sidau ii sharfay mudane annaa oo i dhahay idinka ma dhihi kartii mudane annaa ma aqaan ha ma aqaan mudane annaa ha ma bix kariyo war fiiri sida wanaagga leh oo aniga magacayga kor u qaaday hooyadeedu waxay jecleed aniga in lay ammaano hay hooye sax ma aho ii sheeg bal maqashi abo raashin guri raashin banaa ma naqse iyona gursi raashin macaan adiga arintaas aan hadda kugu jiraano mar dhowaa keenaano adiga hawsha lagu dira kaliya qabo wax kale iska daaya hawshan ku guda jiraa gabdhaha kolejka maaragtay xabadoo aan ka arkooda haye jaaba gabra ayaa is aragteen miya ha maalin walbaan fifiriya venita bello waay ya venita bishoonaad gabadhiisa ha qofteedu wayno laakiin gabadhaas reer lacag la ayay ka dhalatay ana qalbigan taajirka ahay ka waranhe gabadhaas waxbarasho ayay u googoday laakiin anna ayada leen barbaraha ka warane laakiin gabadha macalina u tahay waa ardaydaada eeb macalin maxaa iyo arday isma jeclaadaan miya middelkan aniga macalin dhaba mayhi dowladda le igu soo qasbatay laakiinse anina iska riyaanahay ha midaas maa qalad eh asagaba kulaajka ayaa iga soo sabtay walaalkii aniga ayaa kugu jiray gal hawshaan ku leeyahay soco xanlooyaasha ilii dheg xanlooyaasha ilii dheg wixii xun ilii dheg wariya macalinkaa soo socdaa idinka naqsada ilmu wanaagsan naqdaya dhaqsada mar waxaan samaynaysaa wixii xan wada ilig wixii been sheeg ilidhegso waxaa la doonayaa inaad ku qubaysata tahliisha saas baa la doonaya dhaafi dee caruura iminkana waxaan bilaabaynaa heesihii ciyaha jeekayo tumbarayda ku bilowda durbaanka tumbuk ani feera un kasa amaan nawar dhabaalahay marka heesay kayga wada ma maqleysay heestida SB super baad u heesaysaa sidii si oo kale ka war cod baa ku dhacay halka SB super sidii soo kale uma heesay ee isiga sideedo kale u heesay ha seetiin mal fiicno macalin sheekooyinka noo qoro waa suu wanaagsan taa igaal aha mudane
oo garsaarka ay ka tagtay qabso wareeyaa waa ka raisana akto ay gabdh shidan ayaa soo socdaane yey noqon karaan gabdhaan nakeen aan fiirne oo fiirne naas haye gabdho suux wanaagsan ma dhihiisiin miya macallimiinta igraalo noqo maxaa dhacay goonaha mala salaamay wareeyaa hooy gacantaada saari adiga sidaada go geesu baa xisaabtaadu idan bay sawxan ku yidina aaway moodana aaway ishe waakan waakan macallinka lila waakan macallinka taariikhda dhiga haye dhawiyey haye macadaran mar hore adiga ayaad ardayda taariikh u dhigi jirtay balse maanta aniga ayaa taariikhda ku dhigay idaa wareeyaa suux wanaagsan idaa maxaa sugeysa idaa suux wanaagsan adiga maan ku dhahay yaa joog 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 dibula dibula dib dibula adiga maan ku dhahay yaa ha abi abukaate ay markaa socod in ragina ee gabdhaha quruxda badan leh lila fa wasoo dhigtay anka in filimada hindiga markaatiga ay moodane xaqiiqda in lagu deesado way xaqiiqda ma hakta qana jacayl ma hakta qana nolosh ma hakta qana adiga wiji dhaga la iska ma hadlo qalbiga ma markii qaar xaaladaha gashad filimada lagu deesado socod tiina heer socod inta uu socod goni noobix noqda kursigiin ku noqda hadii kale arbaaxada inta qana socod in fiiri aniga taariikh wax badan waa soo bartay waa soo akhriyay dadkan waa u soo sheegay laakiin filimada hindigana waa la fiirsada waa la dhageystaa adiga finita waa fantino finita oo kaliya hay dhihin finita b macnaheega finita barsab siina la yira finita waa kase een taariikhda aan ka gudubno filimada jacaylka haddii aan ka hadlo mene pyarkiya yaa kaloo soo sheegi kara filima jacayl ama ragbar antoni usila ku xiji aamus afur aamus yaa ku weydiiya adiga wax adiga finita haddiiba aa mar wax jeclaanaysa inaa cabsooti maa saaxiibay dhegayso macalinka sheekooyinka noo dhigo baryahan adiga ayuu ku saaran yahay sidaa u malaysid maaha yaaqe wax war haddii aa ka hesh xataa aniga garab ayaan kugu siinaa wiilkaas waa quruxlow waa wiil jira sida maskaxdaada ku jirto maskaxdeeda maba ku jirto ani iga dhaaf yaaqe haye walaalka gabdhihii waa kuwaan sidee yeelna bal ii sheeg aad sii rabtid maanta ka yeel aan garabkaa ma taagniyo naagtaan shalay madaxeed maa wicii lagu xumay annaga rashi haddaan telefonkiisa xareysan lahayn saacan waa wici lahayn saddex sideedaad saddex shanaad laba lixaad laba lixaad laakiin uu kaa qabanaayo ilama aha ha ka cabsan adii daraad lema yaa wucuusaa ii sheegbo gaashaan lama wucuusaa ismatoor ma wucuusaa dab lama wucuusaa carig lama wucuusaa yuu yahay ii sheegbo adi wuxuu rababa ha ahaado markuu ku yimaada ayaa arki doontaa wuxuu yahay boqol soddon laba boqol shan kun waxay ahaadaanba aniga waa iska dhicin karaa laakiinse aniga sida buuq iyo dagaalka ma jecli laakiinse maadaama gabadhan quruxdu badan ee itili tuugaya ay qashaaday sidaa darteed ayaan halkan u imid inaan markaala adiga biidhabiidha maa noomalaysa annaga shankar lou qalaac dadkiisa ayaan nahay waxna ma naga qaadi karta gal horyaa ninka Thank you.
maanta waxaan ku wada qarin kan aad ayaa u mahadsantahay aniga maanta inaan guriga ka soo baxo ma rabin laakiin waama ka soo baxay dhibaatadan ayaan isoo gaartay adiga ayaan i badbaadi hadda cunto karis waan aqaanaa briis maan kuu kariyaa baasto maan kuu kariyaa malaay maan kuu shiilaa waa ku jeclahay ha aniga gabdhaha kale markaan arko qalbigeyga dareemo iyo wax lamid ma galaan laakiinse adiga aragtida koowaad markaan ku arkay filin ayaa ii shidmay filinkan aniga waa dhammaystay go'aanna waan gaaray balse adiga ayaan jawaab kaa rabaa deg degna iguma jiro laakiinse ilaa ii berito subax laakiin aniga xilligan uguma talagelin may may maya adiga ismashquulin xili xili ma aha xataa afkaaga haddii aadan ka dhihi karin hal mar oo keliya bis dhar cagaara soo xiro waxaana ogaanaa inaad ijeceshahay markaad soo xirta laakiinse berita yeesa dhaafin fadlan waa ku barya beriya ha ka soo daahin beri jawaab siya bay bay wax si fiican igu sheeg ii sheeg aan ku dhahay makuu sheegino walaal anigo maxaa ii sheegtay hadda waxaan ku iri ninka wuuna garaacay warba naguma sugine atoorayaasha camalnaa kaa dambay maxaa uu sheegi weysay annaa inas khatariya waa ogtahay maxaa u sheegnaa sidii nin waalan uu noo garaacay fursaduba nama siininba lugaha iyo gacmaha iyo afka intaba waa kaadlahay ninka jinni uu qabaaba kaas idinka hoo la'aanaa idinka badatay waxaan filin ahayn ma taqaaniin marka waxaan samaynaysiin ninka intaad aadiin ii soo waca anaa xisaabtiisa jaraaye warna anaa ka keenaya looma baahna anaaba imid adiga maa timid kaali walaal iska dhaaf haddaan jarjaraynaa kan warshabiga dheh adiga kaali waxaadba dhehaysa haddaayta aniga ma ogeen ciidankaada waa ku qaldamay hadda maxaad ku garaacday ii sheeg anaaba kuu sheegaye shakiyaa iga jirino shaki ah haa shakiyaa iga jiray shakiga kaaga jira muxuu yahay ii sheeg hee sababtoo ciidankan waxay usoo baxeen gabdho inay qashaadaan ay garaacaan marka ciidan gabdho qashaadahay marka ilama ah ciidankaaga inay noqon karaan daraad hadda mootan raacay bajaaj lacagaa igu dhimneed markuu wuxuu yidhi shankar luu qalooc ayaan ciidankiisa ka mid ahay gabadh caanan gadaysa ayaan haddana lacag is dhaafsanay markaasi waxay tidhi shankar luu qalooc ayaan u shaqeeyaa marka ciidanka oo dhan haddii magaalada eel shankar luu qalooc u shaqeeyaan kuwanna adig kuu shaqeeya waxay taraayaan male shaqada ka saar ha nastaano haa baxa baxa wax matariyaalaa tihiin waa dahay waxaa la gaaray xilligii aan oo kolejka maho ha ninkan waa waxgarad nolosha horumar ayuu ka gaaraya shaqada ka saaraya wiil fiican waay bravo awoo aniga dartay ayay labis cagaaran usoo xiratay okay waay waa jeceshahaya ha aniga dartay miyaad usoo xiratay labiska cagaarka abeello waay waxaan ogaaday inaad i jeceshahay abbo waa ii gashay aniga nolosheeda markii ugureysa aan ku arkaay waan ku jeclaaday abbo haddiiba halaas i jeclaad ani maxaa iiga qarisane maryone miswaro aniba waa kuu baahnaa seeba adiga mar hore maxaad iigu sheegi weys run maaha riyale waaye sheekadana meeshaan ku soo afjar wax ma jiraan ma fahantay aye shirkadan kugu sugaay maxawi maaba sheekha jirtay aniga dareenkiiga qof ayaa la tegay laakiin adigana ay soo jeesaa isku dayib male aniga naaga kale adin keesada soo kheyli adiga taleefonna iska soo dadaba dir naagaas maxay meesha ka sameynooyini dheh anaa ku tusaa markaas u kaadbar meesho hey shirkadeeda damba lugtaada asoo saarin haddii dhiig leedahay nabadayaan ku heli ya kaale hadda ishma ogaati wax walma ogaati fududaanta waa kanay fududaanta masaan leh abbo abbo awo awow leem ku jirtido abbow dareenkayga naa kaad dhaqlad miya abbowe edab lahaa waan ku dhahay ninka u ku cekaaw saas maa yaaqay maya saas waay soco soco i dhegaysa mudan rashi inaad wax ii sheegto looma baahna labiska cagaarna ma soo xiran taasu waxay caddaynaysaa inaadan i jecleen nabadeyd waad maadsan tahay rashi dhegayso war aniga dhar cagaaran ma qabo mana ii yaal xaggee ka keenaa runtaas miya waa runtay laakiin aniga dhar cagaaran ma qabo
jacaylka dhankiisa markaan ka hadlana aad ayaan kuu jeclahay. Waayehe aniga dartay maxaad ugu soo iibsan weysay dhar cagaaran? Waqtigaa ii sheegta galab ayay ahayd, habeen ayaana ku xigay. Anigana habeen ma bixi kari, dhibaatadii haysata ma ogid adiga. Aniga dhibaato weyn ayaa haysato, waa runtee. Ha laakiinse dariska xataa waa ka soo qaadan kartay, gabadhaa ka soo ergan kartino. Hadda dhar cagaar maa jeceshaa mase aniga? Adigaan ku jeclahay, si dhab ayaan kuu jeclahay. I love you. Hadda soo si daacade, ii ma jeclid mase waxaad rabtaa? Ku meel gaar ii waxyaalo la mid ah. ku meel gaar ii waxyaabo la mid ah ayaalka xaafadda afkoodan ka maqlaa, laakiinse aniga dhab ayaan kuu jeclahay. Adiguse ma i jeceshaa abbaay macaanaya? Aniga xala ayaama diyaar kuu ahaa. Runtaa miya? Dhegaysta, waxaad samaynaysaan raalli ka miyay? Si degdega xafiiska igu imaada. Orda iska baxa. Anaga sideen kaaga tegin oo israac waa iga daba imaan soo idima dhihin. Waayahay subax wanaagsan mudane. Wanaagsan. Saak waa soo daadee, maxaa kugu dhacday? Laakiinse idin galaaskaa ka daahaysaan, socdo socdo. Waa waray maanta waa xinaaqsan yahay. Bella way saana la rabaa. Dadka ardayda inay dareemaan labadeen inaas jecelnahay, dadko dhan ay nagu sheekaystaan, haldumidaa samaynaysaa. Bella waa khadamtaan ku aadan jecelnahay. Runtaada miya? Waayahay. Haa, laakiin sabir, galaaska markaan galno, adiga keliga aan su'aal ku weydiinaa. Marka waa istaagay waxaa leedahay meeshaan, jawaab kuguma siin kara. Waa xishoona ee qolka aan si gooni ah kaaga jawaabaa. Marka aniga ka hormara adna waa isoo daba raace. Sidaas markaas kadib waa wada sheekaysanaa, jecelan ka sheekaysanaa, bilaayo bilaayo. Laakiin aniga waa cabsanaa. Aniga maxaad cabsi dareema, laakiin adiga cabsani, anaa ku hormaraya. Haa, casharkeena maanta ciwaankiisu wuxuu noqonayaa ballantaan qaaday waa inaan oofiyaa. Yaa jawaabka bixin kara ciwaankan? Yaa jawaabka bixin kara? Jawaab ayaad ka bixinaysaa adigaa istaagaya. Haye, yaa jawaabka bixin kara casharkan ciwaankiisa? Ciwaankan yaa jawaabka bixin kara? Haye, soo istaagay, ballantaan qaaday waa inaan oofiyaa. Macalinka, anaa ka bixinaa. Horta waxaan aragnay sida filimada u daadihiin, is khatar waay. Laakiin filimada iyo casharkeen maxaa iska quseeya? Taas ma isheegi. Macalin, jawaabta dhaqsina siiye, gambaleelka ayaa yeerira, waa bixinaa anaga. Waa yeeray baa, idin yeershay. Maxaa kugu dhacay maanta oo dhan? Waxaan dhahay yaa jawaabka bixin kara, maxaa u istaagi weysay? Ardayda oo dhan aniga ayay isoo fiirinayeen, anigana wadnahayga xoog ayuu u garaacmaayay, cabsi ayaa i haysay. Xoog u garaacmi soo maa? Dareema ayaa ku galay soo maa? Bella, waa arrimo jecel ku saabsan. Marka waxaa loo baahanyahay inaad raaxaysato oo baashaashid. Haa, raaxada nolosha jecelka, haa, dhalin inaa u yeeshid. Raaxayso. Imaaneynin, hadal ma ku dhihi karaa? Haa, miskoola, soco, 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 soco. see rabtaa lacagteeda ma ii soo diray? Isdeji adiga tartiib, wax kasta warisida lacagteeda ma wuxuu ku haysan karaa? Midaas ma ka yeelaya aniga? Lugta ayaa ka dhaawacmay. Kii ila socon wuu iga soo cararay, booliska ayaa gacanta igu dhigay, kadibna xabsiga ayaa liigayay. Mar keliya xataa iguma soo booqan, maxay ku dhacday midaas? Hadda taas waa laga soo gudbay, see tahay. War anaga xoog ayaan leenahay ee lacagteena na siiya oo keliya. Warkaas badan iska joojiya, maxaan kuu qabtaa hadda ii sheeg. War dhibka anaga marayno, asagan wuu noo raaxaysanaa, midaasna uma dul qaadan karo. Markaasaad adigana soo dhexgalaysaa, war odayo u dhegayso. Ninkaas haddii aad lacagta iga keeni weysay, waxaad la socotaa inaan ku dilaya adiga. Adiga midaas iska dhaaf. Hadda aniga tusaale ayaan kuu soo qaadanaa. Laba arday ayaa jirtay, midna hore ayuu fadhiisanayay, kan kalena gadaaluu fadhiisanayay. Midka hore fadhiisanayay waa nin waxbarasho ugu talagalay inuu wax barto, kan kalena qas iyo qalaanqal loo meesha u imaanayay. Kii wax bartay horumar inuu gaaray ayuu adduunkan dhan kala wadaa. Sida saa rabtaa camal, laakiin waxaa ku saaray kii kale wax uu qabanaya meele, kursi loo fadhinaa, meesha loo amar ka bixinaa, sida anigoo kale. Laakiin saa rabtaa maaho, aniga waxaan aqaanay asigoo yar oo bac ugu xiran tahay dabada. Ninkaas anigoo yar waxaan dhahay jeeb siib aan noqon, wuxuu yidhi aniga bankiyaan dhacaynaa. Ninkaas amigiisa aad uu weynaay. Asigoo kale kursiga hore fadhiisanayo iyo adigoo kursigii dambe fadhiisanayo, aniga ma ihi ee dhexda ayaan ka dheelaa. Awooddeedan waa ay kacsan tahay, mii faantaa dadkayga? Danta waxay kugu jirtaa inaad ninkaas lacagteeda iga soo qaado. Filimkani iyo filimo badan oo ku xiisa geliya
وحد كدابن كرتا www.fanbroj.com. aniga rag qaar waan la yaabaa saaxiibadoodu markay gadaal saarayaan anigu waxaan jeclahay mooto saaxiibadeen inay waddo anna gadaal aan kula dhexda dhab aan siiyo aad u fariisano hadaan i qabsanayn ma fadhi kartid miya may hadaan ku qabsano waa dhacaano hadaan sidaa ii qabatid anigana waa dhacaya aan isla wada dhacnay waa waray roob baa soo dayraba u malayaa roobku waa fiican yahay waa wada qoynayna aan ku dhahno waa waray roobkan haddii uu imaado aniga waan qoyayaa hadhow haddaan qoyane herkab ayaa igu dhacaya guriga markaan tagane aabbu wuxuu igu rabaa inaan heesi herkab soo ahaayane mana male anaa kaa dhuuqaya herkabka aniga su'aal aan ku weydiiya noloshaada meeqanaaq ayaa ku soo biirtay hadda haddii aa ii sheegi weyso hadhow aniga kaami yeelaayo war waan isdagaaleenaa Girugale vaste vaste Girugale vaste vaste Oh hande hande hanum Apaya Oh hande Hi Angeli Kale Ha soo dhex jiraa yar Abe aya macallin wa heesa aya la Ha Kale de Kale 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 soo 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 Kasoo da gari banaanka soo bax war maxaad ahayn adiga maxaad sameynaysaa laamigan aba ma iskale yaa wad ku sibaa ku xog inaad ugu wada isheeg leysan kaaga itus leysan kaaga naxso maxaad ahayn shilma meesha ka dhacayna hadduu dhicila maxaad dhicila isheeg duqay dhigeysa waddadan aad ayay u weyntahay gaariga aniga iskale saan doonaan u wadaaya ma fahanta warkayga ha waa jeceshaa soomaa hadda waxaan ku tusinayaa waxaan aniga jeclahay sug kalaaxo isu dhaawicin ilab ma lihili fiiri ninka maxuu ahaana gabar ayaa tahay sidaasaad iiga badbaaday mooye xilligan sidaan gaarigaaga u jijibay ayaan ku jijibi lahaa mar dambena isku dayin gaariga inaad xoog u wada sabab flight ugu horeeya waa inaad soo raacdaa waa amarkayga waya degdegadii ugu yartay adiga waxaa la gaaray xilligii ay hawshaada bilaaban lahayd maxay tahay hawsheeda fiiri gabadha Hyderabad hawsha aad ka qabanaysid gabadhan ayaad u maraysaa waxayna qusaysaa hawshaada waana sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku qabataa hawshaan hawshaadana iyada ayaa kala furfuraysa yay taa gabadhan seerabta ayaa dhalay gabadhan waa waddadii aan ku gaari lahayn seerabta qaabka aad ku soo xergelinaysid iyo sida aad u shukaaminaysid aniga ma aqaano aday kuu taala hawshaas maxaad la fikiraysaa mishig meed ka fikiraysaa maya sheekan rabaa inaan kaaga sheekeeyo ma kaaga sheekeeyo hal mar iiga sheekey naag ayaa ninkeeda dhintay iyadoo oyneysa ayaa saaxiibkeeda dulyimid wuxuuna yidhi maxaa oyneysa aniga maa dhintay soo bax waa soo sabrayna aniga hadalkaan labalabada ma aqaano si aad ku howlgashid maxaad u baahan tahay lacag miyaad rabtaa wax kasto ii sheeg aniga ayaa ku siinaya kafee ah haa kafee inaan cabaan rabaa hadday saas tahay
نكان سو سو كفاية عبينا هيا ادغورا تورو اكتايرو كيرغستان تالو كيتو رايرو كرا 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 لاد مير باكايرو يارو فيشالي واتن فيشالي وهي سو سوتا دلهي gaashaan lahan si uu saarabta u qabto ciidanka saarabta ay isku dari dhibaato ay soo gaarto saarabta gabadha nafsadiisa ayuu ku jecel yahay gabadhan hadaa heshid saarabtaan waa helaysa wadooyin fara badan waa jiraan oo saarabta soo mari karno laakiin wadadan oo gabadha aad u maraysa ayaa sahlan hadalkayga ma fahantay aa mr gupta haatale ninkaan ayaad raacaysa hyderabad ayaad aadaysa ya kama raacay aniga darebal uma baane mootan hesta darbalna umbaan ree fatale aniga darawl nimanka wala ma socdo ee mishinka inaan ku tuso ayaan u socdaa ma fahmin dadas mishinu xalqado dibadana kama raacay madaxa xanuun waxaad ku sameeyeen idinka yaqaan balse ninkaas ma rabno in lagu dhaafa sawirkiisana waa kana مش خالة عبيد سوقتي أيام ولايكا يعني إيش يعني داس هذا الترتيب قيل هذا جوجي ورقبتها قبر عادي إما هي وقبرتي وكنت ذهب كنوا دليسي سدي وكنت ذهب دلي من شالي سفر ألوير معاكو جاي ماشي إيشك وريا معاكو جاي مال والبياشو ما تاي اه بحر الماس اديك يا اسيم يلا بقى انت قنقه وحرب انا سمستو فرح تمام مسمار عيد عام يا جبت هذا نصو ارك سيربتا تسمع اخبلاني ما اخبلاني اه بس ذات انا واسك تاي يا ماشان ما تاي بحده بحد بح ففن كله نوشا وحبي دان طب الا دي انا خبرتي الله يا خال انا كنت والله انت يا بابا ارسك بعدي ارسك بعدك ماشي اكون صار حبي تجي هاي ضربات ايه ودرينها قبضات ايه وجوغا ايشك شنكر لو غلاحة جوغو اساقا وقانا ايه كلها جلوكاسكا قيناي بركة اذيقا مسكع لها ديجي اقو انوالنا شنكر لو خلوح كلها عذر اسخبا قبرت مسيقو دارها ودرش ابا كتارتي عذرك سيدان اقين لاني واحد بس اذا بيها لا كانو ننك اسن هل يقد دي لوتر رخصة سيدا سلام عمنا علي مانت مثلا ماذا عيلا مانتي امري ساني ومن تسمي ايه لاي معها سيربتا ميشو انت كاين لو حيئت inoo idan ka wakasiyo oo wili bedelo wiilkeega saarabta madaxiisa hadaan sameeyna aniga madaxiiga ku dhaaf waa ku bariya waxa rabta sameeyso waraawi ciidankayga war ma hadaysaa ii sheeg ana hadaan u caan inaan ka cabseen amla ugu caan waliba geesna iska dhigan waliin ka bana ku taagan dhay ord hadana waliin ka akhro samaxna abo adiga gabadha iska dhaaf nikaasna ana meel saaray way wogtay ha ka cabsanin wax ma sameeyin karo فيري أنا يا دجال هادين قلاي في عيجا لقلا ما نعرف يجرها دجال إن لقلا مراو بربلم كذا دمي جبدا صور كذا كبح أنا يصدقوا أمره يتسمي مين مغشى مراو بربلم إنه بلا هذا الكي قلنا هذا الكذا جوجي يانكو داي واحد مقاطع جبدا سنا هذا كذا شيء أنويل اللي بس جبرتاس هذا إسكاله واي هاي واحد ربط ذا سمينا واي وقته هاي سو هذا لينكا قريبو سو الله بهاي warmeeshan aniga ma kasoo tagay ilaa qof aan ka dilo ma soo baxay seerabta ay u amray ee adiga iska salaaba gurigeema seerabta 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 oo kaliya amar bixinay war aniga qof dilay meesha ma kasoo tagay hadalkayga ma fahmin soo galay ku qara dilay martido ima guriga aniga la idil aku cil badana ha umada awlad fiican ay dhalaan ani waxaan dhalkii idili laha wala linga ninkoo yimid iska dirnik san ku dira war waxaan kulay iska dirnika eh hadii uu hada iska baxdo annin waan la siin war sille ku xal iska baxdeen kan eh maxaan ku xalay haya boy abo kan tasarif kiis ma isa safar kan dheer sarf lama usoo gashay sarf lama raadin isadiga runta miska shaqtida wax kala u socoti wax kala soo socda beenti sway aboga yuu yahay linga way shankar lugu qalo ciyaarkiisa way ay mudanayn wiilkiis miya waa ku salaam law maal lan guriga tagay adiga ma joogin maxaday mareekan ku maqlan ganacsi ma haysa ay mudanay ninka imtixaan lugu qaado babur kalwad babur kalwad ay maxaday wad babur jabaabay ay mudanay sado maamule ganacsi iskoolka iga waran maxay tiri dhulka madcabir yaa lugu dhay malafuri meesha waa si fiican u socdaa barabar waaye
gabadhan fishaali ayaa la dhahaa gabadheedo kale wax ma dhaanto ee waxaan ka rabaa inaad si fiican ilaaliso waan ka qaaday adiga ha lagu xushmeeyo go'aankana waa adiga xaggaaga maxaa u baxay iskoolkaad ba leedahay adiga iisug macalin biidhibiidho soo tag wakhtigaada uu dhammaaday sheekh khorow meeshaan waa ugu dhammaatay ee oradoo iska bax maamule adigana warqaddiisa soo diyaare anigana waa saxiixayaa suulkan saaraa suurtagal maaha sabab la'aan inkaa ma saari karaan maxaa sabab la'aane warkeedi si fiican u dhegayso jidka aan marsiiyey maa adigana maraysaa mise waa tashanaysaa ii sheeg waraaqaha ayaan soo diyaarinaya marka sidaas daan mudan moogayn awooddaada shabiga leh hore waxaad u soo hadashay waa maqlay hadda hadalayaan muu ihi iga aamus soco bannaanka ayaa tahay saaxiib meeqa jeer ayaan ku yiri taliyahaaga amarkiisa qaada amarkayga haddaad qaadan lahayd waxaanoo dhan kuguma dhici lahayn saaxib haddeertaanna waa baxaysa safar wanaagsan adiga midda kale ha ka baqin finshaali aniga ayaa ku baashaalaayo oo ogaanaya jacayl iyo sambaatiyana ka diyaarsanaayo middeeda kale taliyahaagana u sheeg waxaad leedahay hawshaa ninkaan anaa ku wareejiyey dalacsiintiisana u diyaari may waa baxaya ha okay iska bax saxaad ku bax okay mahadsan ya albacino waan kuu xis doonaa ilin muddo isla nooleen soo ma adiga ha ka baqin albacino anaa ogaanaya oo lacagta u kordhinaya hadduu waxaan rabay ii sameeyo waxaa rabta ma ii samaynaysid waxaan rabo yamay abow mabsakir ha ka baqin anaa kuu samaynaya waxaa rabta laakiin adiga aan kaa helo beeshaaliya macsalaama idinkuu imid shan daqiiq kadib baan baxaya war adigay kuu taala meel adiga aad joogto aniga shan daqiiq iska dhaafay shan sikin xataa diyaarum inaan joogo teeda kale sheekooyinkaaga xiisigu mahaysa aniga gabadhan ayadoo gaari xoog wadaysa ayaan canaantay kadibna haddaba aad aragtaan shaqada ayaa layga saaray laakiin micno ma leh adduunyo haddii aan wada noolahay waas arkaynaa waana idin xiisi doonaa idinku waxaad tihiin ardaydeeda weligeena waa idin jeclaa balse idinka wax jeceela weligiina ma adanii qaadina sidaas ay tahay xumaan ma idin qabo aniga waa idin jeclahay waxaana jeclahay nolosha inaad horumar ka gaartaan beri kamaal adiga waxaan jeclahay inaad barfasaad aad noqotid adigana sidoo kale gaashaanle inaad noqotid waanu ku farxayaa markii aad heerkaas gaartaan laakiinse haddii aad waddadiga u aragtaan marnaba ha idhihina macalinkeenaad tahay macalimad maa ku inkiri karnaa anaga macalinkeenu a tahay wax badna soo baray macalimad rubaa ku xiisaynaa anaga weligeena saasaan naqnaana maka u ilaabaynaa ku dhahay maya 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 sidaas samaynina fadlan aniga si aad kolejka ugu soo noqdaanna wax fooda iyo barbaleem ha u samaynina foodada adduunkaa samaynina wiili amau kala tagay kolejkaadna maya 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 joogaya shankar luuqala miyaad kasoo horjeesanaysaan maya waa khalad waa kasoo horjeesanaya shankar luuqala maxaad yahay ma ninkiisa tagana mudaaraluuqala ha kasoo horjeesanina dad socdo maa la celin karaa hee midaan ina kugu dhacda waa rabaa aniga ha banaan ku soo baxa waxay rabaan sameeyaan maxay ka qaadayaan aniga aamusa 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 isdejiya ninka waa yimid aamusa aw macalin sheekadan maxay tahay ii sheeg sheekadan moogi aniga waa la yaabanahay adigaa ka dambaysa waxaan oo dhan adigaana ka dambaysa maya aniga dartii ayay umudaharaana laakiinse aniga ma dhihin ani waa u bixi rabay safaran ahay soo ma aragti boorsadeen waayahay hadda waxaa dhahdaa anigaa raalli ka ahe iska baxadha galaasyadooda aniga xanaaqoodu waa baabi'i karaa laakiinse mudaharaadkan ma joojin karaan adiga hadda amar galaasyadiina aadadh wixii kale waa ka wada hadlaya baxay maxaad sugaysaan hadda ha dhihina macalinka oo kolejka lagu soo celinin meeshaan kama tegayna waa fadhiisanayna waa mudaharaadan ha dhihinaya
yaa qowxan batteriga ayaa ka dhacay batteriyadaas waxaa ka daranbo tii iskoolka kacday macnaheega ardadii oo dhan aa kaceen xalna waa loo laayahay iyadoo macalinkaasi loo ogolaanin ma yeelaya marka aday tala ku jirtaa sen yeelayna ii sheeg ba adiga xalka adiga keen haddii kalena way kacaysa arrinta okay hadday sidaas tahay waxaan rabaa dadka hortood inuu igu raaligeliy waayo hadda ka hor dadka hortood ayuu anigu ceebaystay marka waa inuu anin raaligeliyaa taas lemiya anaa la soo hadlaaya aa macalin ii dhegaysa fadhiista idankane gabadhaanood raaligelin arrintan ma toosayso naagtan ayada ayaa macalinkeen ka gardarna oo qalad ka gashay sidoo macalinkeenu ku raaligelinaa ma rabnaa anagasugasugasugasuga raaligelinteeda haddii ay wax ku xalismayso waa ogolaha inaan raaligeliyo haddaan raaligelinaa aan beeshaali iga raali noqo adigan mudan iga raali noqo mudan adna iga raali noqo mudan adna iga raali noqo mujaahidada waa naga cabsana ninka waayahay waayahay haddii aad idinka wax isfahansiinaysaan galaas kale isku fahansiiya vinshali quruxle vinshali waa kaa helay vinshali waa ku jeclahay vinshali habeenkii ma hurdo vinshali la'aantaa ma noolaa karo vinshali adigaan ku haakir maxaa dhacay adiga baski maa kaa tegay maxaa u joogtaa saacadaya shaqadaa laygu soo celiyay ya saa lagugu soo celiyay ishaeg bal say ku dhaaaan ku sheegaya ii sheeg dhaqso haye markaa inta ka baxay sheekada dhacday waxay ahayd haddii aan ku fasiro riigriigo dhalinyaro aan abaabulay ayaa arrintan garab igu siiyey waa warey ninka khiyaano badanaa oo kaale nin safar u socda haddaadan ahayn maxaa khiyaanadan dhan u samaysay isheeg oo nin safara isaga dhigtay oo haddii aad dhallinyaradan oo dhan abaabuli karto waxaa waay mugta ani adi waa wada sheekaysan laakiinse arrinta action ay u baahan tahay matalan sameynaya ninkii sabra setkiisa hela haddana beeshaalihii turumbigeeda anaa yeerinaya
arday casharkeena maanta wuxuu noqonayaa balantaan qaaday waa inaan oofiyaa marka ma maqasheen ay beeshaaliya timid soo dhowo beeshaaliya taga fasalka ugu baxnay xaggee u socotaan kaalay kaalay maxaa idinku dhacay ee maxaa dhacay sidee wax u jiran nacaybkan odhan muxuu yahay maxay ku nacibiyeen ardayda maya maya fariisto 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 maanta waa imtixaan beeshaaliya imtixaanka way qaadanaysaa socod fariisto socodna beshali qabso sunita qabso anita qabso ardayaal hormuudka yaad u doorteen maya maya beshali ayaa noqonaysa haye beshali misku raacdeen beshali beshali aw dhawi wuxuu cusub caalamka jecel mii ujeedaano doodii in lagu daya maano kadib le maayno shukaan saadsa برشالي برشالي هذا اللي يجلس برشالي برشالي محيتاي صوت قديم اللي يجلس مر كان كل هذا انا صوبت ايد العسيسه محيتا تبات لي شنو كليان كاني اه لا بات شنو هديات كنت امتحانك وكو دعيسا انا ورقه هو اسكي في هذا وكليه سيده مر كاني كو باسي اه هديات امتحانك دعيسا انا ايا كوليج كلاي ساريا مر سيدا سان دي انا عبسيد ايا كو غش سوما وراني ايا عبس جلسان ايا اهد ما هي انا ادي عبسوتان انا هاد كلاج كان وان نعي ارديدنا وان نعي وانا اسكت تغاياب انيغا مرهبا كولاج كان مايا سياس سمين سياس دي اس ام اس انيغا دنت سيدن كو غالا مايا رونت دي ان كارلو اديغا حناق ايا كو جيرو نعيب ايا كو جيرو ماركو وخا لو باهيه ان اد اسك سار ايديغيسو هادا سمعنا درده اني اكتيدا لوغ باانو اي كولاج كان لوغ باهيه مايا بن ادك وخا لو ربا دنك جعيلك ان اد كسو جيدتو دنك حناق ايو نعيب كما كولاج كاغا جعلاو واخ برشدا جعلاو ددكاغا جعلاو ددكو دن جعلاو ولا لا جعلاو انا جعلاو إلا صاحب صاحب أنا قن ها ساسف سيد ده أنا أذى وابس دجالنا محاو حصل نقدر دعنا سا ولا جدد أنا محيط عينا دجال هالشي ساكتن بيو معلك يا جهر أيه وحوي يري أرض يجي إيه معلك سحرير أيه كذا ها حرير أيه نجوا ذا الحياة كل جينا ب حرير كاسع حرير كسيدا ملاجة يبدا حرير كالحياة وكله أيه لبدين نجوا الحياة مرك حرير كاس وين تقابشة أو الدورتا أو وجبت شلبل ارنتن مقلاني خلي قد مخشيد بو ورجره حدنا اورد غلاس كا كولاو لكن ارديدا مخيس دهايانا ما يوح وحنا كودان لغميا اني ايا كوداي صبح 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 يا ورقه صح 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 فريستا ما ما بيحكرتا ما بيحكرتا فريستا فريستا كرسيين كولاتا فريستا بيشالي وحي كميتا ارديدا كوليج كا ديغتا ما فهمتين وانا شنو بيشالي هديت ارتان وجيغه كان لحظه غلاس كانو في راقي اي درتت waa gabar sharaf leh oo fiican gabadhan ha gabar fiican ma tanta waxay u kalabtay inaan aniga dad kartood ku raali geliyo ha marka gabadhan waa ina soo dhaweysan beshaliyo kale college kan inay dhigato ma waa in wadag xataa laga musaafiriyo waa gabar xun beshali booska dubanaynaysan waa soo dhaweynaysan waxay diyaartaa inay wax barato soo dhawo maalin hadalkaaga le maayna waxaan raacaynaa anaga ha hadalkayga le waa waxaan raacaysan marka aniga waxa idin dhaho yeelo oo kaliya ama maalin isgidi siyaasada maya waxba isma gadin wixii dhacay iska ilow anna waa ilowey iska dhaaf aan soo 10 kiina qaata okay oo si baad isku qanacsay anaga inaan ka qol qolno waay jaceylkayga dareen abaa aan mudan rishi ya su kanaan ku tijaabinaa be vinshalay waxaan ku dhilahay ما جوغ ميا انا قال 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 جعلك يا درن وقتو انا الو باي وقتو جعلك يا درن لا انت منول اسان ما هو لازم درتا واي وعن ان سمينا قال قال حبيبي قال معان حب السي وكبر يا لا تخسر
ubax baan sida kula soo ordee madiga aqbalima aqbalay jecelyaalamataliya kir saddex xoolaa imaada markoo iska tagaan ataliya waqti fiicana imaadi mee kan way ufa fadhiisa lahayaan gudhe mustaqbalkeega soo leelaya uwa xasbi ii soo qaati waa yeesu aadsaaslaakiinse agteeda markuu joogo awooddaa ma yeelan karo aniga waa garaaca alxamdulilah suurtagal maaha gabadhan jacaylkaaga inay dareento sabab adiga say tahay marka gabadha jacaylkeeda ii diidayso sababto ah yaraanteena isjecleen anagoo keliya isdareemeyno waxfahanbaleen cusubaa keenteen hadda la is aragteen anaa sheega igu kor alefinaysiin miya ruuxaas makaa yeelayaan ku yiri ee kabax meesha gabadhan anigaa jecel jecelkeygana waa u sheegtay maxaa iga tari kartaa soc soc adiga aniga shakar daa taleefon aan u diro nus daqiiqa meesha ma sii may may beeshaali xanaaq wax laguma xaliyo jecel ayaa wax lagu xaliya maxaad u baahan tahay oo caddayna oo jecelkayga caddaynaya kadib lagama yaabo ninkan inuu kusoo dabaraaco igaraal noqyadhib malo laakiin iska yareeya xoogaa maxaa waayna quruxduna quruxdada zaa'idano marka ragga dhan waa kusoo dabaraacaya ha macanto aabe ayaa bilad la siira baa soo ma xasuusatay shan iyo toban daqiiqo xaggaaga ayaan joogaa okay ha idaasan macan baarka ayaan joogaa cidla ayaana dareemayaa waxay cajiibiyina meeshaan ugu jeedi micnaha waxaan rabaa inaa ii imaadid waan ku baryayaa maxaan sameeyahay xaflada shaastri haddii aan tago bilad ayaa la guddoonsiin rabaa meeshaasna muusig oo qabow la yeerina marka ma samayn kara anigoo caajisa laakiinse qoftaan haddii aan u tagay kalaabkana khamri iyo sigaar iyo balaayaa lagu cabaa muusigo laakiinse kalaabka irono ha kalaabkan iska tagaa rishii maxaa ku dhacay ilaa hadda sooma hoyane inaasaano dhan u ciyaari taqaan aniga ma u malaynayn niyow khatar aniga muxuu iisoo wacay ninkan subal anaa qorshe u degahay okay hallow adeega baahida si aan kuugu gudbino waxaad riixaysaa xidig sagaal kadibna xidig kaale kan ma waalayaha asaga migu soo celiyay sugbal qofka aad u baahan tahay xilligan lama heli karo fadlan farin codeed u dhaaf markaad maqasho ya kan su u qasan yahay aa taleefonkiisana u qasan yahay jinni u qabaa waa waree jawiga caawa aad iyo aad ayuu macaan badan yahay waxaa ku haboon mooto in la qaato hawada laiska qaato laakiinse adi maxaad ra'yi ahaan isiin lahayd idhegeyso gaariga mukeefaa ku jira soo moogi mukeefka waa gooni laakiinse mooto markii la qaato hawo oo dabiica marka jirkaga ku dhacaan waa wax gooniya bay anigana baahe ina kaxay mootada xiisee leedaan rabaa inaan arko dadkii oo dhan say kuu xiseen marka arka farxadaan bala waash bilaasha u farxaysaa dahab maa la sii tinigaa la soo siiyey iyo hal shaal maxaa kaloo la soo siiyey dadka markay fanaannimo raadinayaan qarash bay ku bixiyaan aniguse intanao qof oo taageeraysa dee xagga labaaban ka dhargayba anugubaa dhargayba waayay berika maalin haddii baahadid anina waa istaagaa waa kuu sacatu ma aad eregtid arya warka iska daayana dhaqaa ma soconoo soo bax tagsigi besa waraa odkhundu
نين ساحب كيغا جير رواية سميسو يا لما هيسس روا إن لو سمي سمي كاقت لعكت هذا انا كخاضو قارد هيسا إن لا إيبي لوغو متلا قلينة إن هرمر لوغو قارو أيا لدونيا أحيو عانسك هادلا يا لدونيا والدونيا اسكو جرباهن وادلوسا ورا هو يفيري حدس أسي هيسنين هيسي إدار راديا كدقيسا حدس أسي هيسنين راديا إي هيسو أخرود بالو قلينة نبين دمال لچند نچند گرل فرند Darikana mazaga chance, zarupuko bhale romance. Yore ka sakamika, nimudu tere daga. Na bindi malle chendu, na chindi girlfriendu. Darikana mazaga chance, zarupuko. مع الوارنتا موتد حيس غار اي ليدها بلس اني عاوا ايان حقيق صدق اني موتد حيس غار ليدها هذا الكاغر صح ايو اها حد ميغا حريس ما يعني موت داد باتو تليفوني صوت ما سنت هبين وناكسن ريشي شيبا شيبالي هي ابيتان خبو سولو اوكي موتن صوباك معايا وهي هي قول كيغا سيدو كليا هنا قول كأد بو قرح بدينها لكن سيدات كقريان كقولنا وحوش أيو إجين ها أنيقا دات كان أيام كصورح كوري بس مركب بنان كجرو أنيقا أيه إيجا بقان لكن أنيقا مركب قريان إماد إيجا أيام كبقان أنيقا أنا حنكو يدينا أذيع محوكو يا أذيع والدين تاد أو أنيقا هو يدي ويجوريوت أبهن لما جوجي أدرشن كرنا أبه ساحب كيسوا أبهنا محوق قطع. إيجا جوجي رشي أنا كأبي أرميس إن أنا كهذا مرة ما جعلي. وايا هاي هذا كان هديات كحنا خص مرة ما كمل. ويلكي قال هالمرة إذا جيس. كالي. ويلكي أديك محي فهم الأذى يعني كا. سيرت على العقبة ده أيام كهر مرصدة. هدي هوشي سوق وايا. أنا كي أديك بقول ندي ليا. ويلكي قوكبر يا. ما خبرنا يا. نيك أصلاً من هول وما خبرنا يا نيكا. وعايق قبلنا. هول والبوهات كذي بأخبرنا يا. أنا كي إسكي هنا وقصر. ولا أديك تدخل محك هديك. نيك أستو هذا الكذا مخلو. لا بدنا نبون نوت نبينا يا. إذا جيسو أديك أبي آياتا أنا يعني ويل كأي آي نيك كاسد الكيس ده مادي أدم خشوا حاول بلانا إن حبض راح كأي كليه وام كتير أول يبغى سهل أول كأي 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 أوركي أنا مخلي نيك كاسد يبغى بون نجوك آه إذا أديك كجوك تخل ما تاعي أبها ما دلي معك كأنا مشان أديك أديك معك صوت أنت بشارة يا جاريك حلاوة أيضا سودوين أي إن إذا كلا كيس ما أسكت على إنسان وادخلني أبها ما دلي أبها دي أديش أنا كم حنوض من بينا إذا كنا دقمينتنا أدي يويل كيس أستك على وكفير سنة إسمية إن الناس دي اللي رتبي حدود دخل كأخاتن مخشى ويل أنا قاعد دلين أي حنوسرة هذه نسيان هذه جلسة أمس بس ما حد ذكرت إني كان هدي أدوح كشيء أنا قا أمد دول قاعدن كرا ما لسه أتاني كان هذه قدرت وحوس سمينا شو هوش هذا أود عسوين أيو صدح سنة رفات يسلع أيو بلاي أمريا صدح بلاد اليوم صدح سنة تكون قاعد عن تذا مركز دقال كي بوك أسمين سان وخالد والله ما بحنا وحيابنا وكله ويل إيه والد إيه كل تين فير بالصلاة قعنت هذا كجرتها مدل ربتها مدل ربتها شيء وحوس سمين ما لا صعت هذا قا أنا قام سيا هاي نبيني أنا تسي واحد جرا وشجاي فريسة هذه أنا قا فريسة أنا قا واحد بكو شجاي and أرنت سيدا دي كوشك تن هديت هاي and سيربتها أنت سكده يسان and لانا مال شقيسان سيرتها تو هذا الكلام قالوا أني ويلكي حاش عملوا نطفة وعبيكم مش أخدر عليك مداس ما لسه عطى أسيك درتي زدلي إنا قاش الله وقول أحد لي وحول بني أسيك درتي زي أو سمي وحنا إيك ما خاضي يا سيقا نيكا سوحة ميك خاضيها أقاك قيس قيس إلا العيات هاي ورويلكا ما لسه عطى بقل سيرتها إنو كأول بذين هاي قيس نماذا ويلكا أذيك أقول لي أن إقرار النقطة هدي أن هل هذا القلدن كهاللي وحن لقاري حلي قام بحلا مركع إفصحه وأن بحيا أوكي عوضين عشر مالك تعال صبحي عشر كل قلدن هبينك أن دياريا سولو ما سعودت هذا ما سعودت هلو كيشن لال هلو كيشن لال ها أنا وي قف كسو قد صاحبك أغا إيه ولالك وحو الدونية إنو كسو هرجي السير بتقول هشيو لطن هذيك هدي أدوني سدنت هذا إنو كوكوليو سير بتقول كيس لايشي تنتا هذا وكارثة. هذه ياتي. إسكدة هذه كا. العقبة بوتر مش تنتا. أي ماذا أي شكل عن ربا. إجرى النقطة. أرد ذا نيك عيسو ما. ما هي ولا شيء دم بلا. ما شاء الله نقص صحنا موسكنا ولا قطما. دم بلا أنتاس. ما رنتي سوي. وأنا أنتاس مارك نانا. إيه. أنا قلت رابس جيرو غالي بس
mooto ku wareejiya maalintiina wuu ila heesaamiya shaqadiisa kananaa sande hey maxaa daran gabadhaas dharka qaaban wadato maxaad ula heystay ii sheeg iyadaa dhel fiican dheelaysa noo marka beello xala mooto ku wareejinaysa maantana waad la heesaysay michael jackson dheeshiisay dheelaysay waa runtaa michael jackson ciyaartiisa waa laga daba dhici karaa laakiin anaga jeceylkeen maxaa looga daba dhacay ii sheeg bal adiga waa horeysaa iyadana way dambaysaa no minyaridii min weyne aniga gabadhaas maxaa iigu lamaanine maba kula hadlahay bis eegataa bili maseer waa jeclahay maseerka I like it waa ixmeena wuun isaa wacaamiya kan anaaba aqaan waaba daminaaba laakiin inta jeero isoo wacay sidaa hadhow u tiriyo seelanta iska saaraa saasaa fiican remita hunguri miisiyeysaa mis maqaayaddan tagaa caloosh way huroosaaye maya waa soo wadaa kenken waa timide iganaa lagaa nixiye deenanteedi wax yar ku darbal gabadheedi ma caafimaad qabtaa caafimaadka mi wanaagsan yahay caafimaadku fiican yahay lagaa nixi maxaa ka gariira ware madalkan cune abtiyow dhib male laakiin gabadhaada beri aan gariira ku xiran aan ku dhahay arda hadda weynaatana caqli miyaad bixinayn waa xayawaan tuurli baa tahay aaraashinkan cun gariirka ay gariiraysa oo adoogeeda ay ku maraysa laakiin anima igu maraysa ee haatay ka tahay anaa raadiya waa soo saara wixii gariira ay meeshaas ay gelisa ilaan gabadha wixii ka gudi gariiraaye geedkan waaye beesada yaa ka dhiiba oo qaarka labaatan miscall iyo shan iyo toban message waan ka haystaa sandan fiiriya wuxuu ii soo diray iga raali noqo xabiibti haddii aan aniga qaladkaaga leh waa ka xumahay waraadi muwaanta albaabkuu furan yahay ilaan gabadha waxaa ka gariiraaye nin ma aheene mobeelna ma aheene kanas ahay moo ana adoogeedaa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 
hadina arka hatta maxaa ka dhibaaya dudu mushleemo dudu mushma aadii idinku jeeda beenna sheegaysa ma sheegi karaa hadu hadoon arka hatta waa sheega hadu sheega hatta hadu isaga la su'aalaya qolka gabadha maxaa ka doontay ayaa la leeyahay dibkiiba hatta waa sheega waa sheega dibka sangal hadii la sheega hatta xogaa barbaleema dhacay magta laakiin si maalmo kadib muddo kadib macnaa waa heshiinina sheekada dhagay noqonay yaa run ma sheegay hadda fiiri allo shadiin ka tabaa ma sheega ma sheega in bishma ka shumi ma sheega ma sheega ma sheega hadii aan boob soo qosiya ma sheega silka rahe silka dil mera dhadka gundal goli thoda belutunade prema pichhi okate kanaka Bolo I am in love, bolo I am in love, mana banarlu kadadam bastandlo. Bolo I am in love, bolo I am in love, mana jendalu kadadam junctionlalo. Bolo I am in love, bolo I am in love, mari magitti jabudam marketlo. Bolo I am in love, bolo I am in love, mana holding gulladam main roadlo. Silaka Nenu I love you meeku chapalini
నువ్వు వద్దంటూ చీచి కొట్టాలిలే నీ మావయ్య అదవిలో ఊదాలిలే మరి వాడొచ్చి వార్నింగ్ ఇవ్వాలిలే filimkan iyo filimo badan oo ku xiisa geliya waxaad ka daawan kartaa www.fanbroj.com shankar wiilkiisa gacan saar la yeelo isaga ayaa hawsha ku fulinaya ma fahantay adiga magac maxaa ku daray mise maal maalka ii daran abo ibaa ala sheegi sayrtaa ka cabsayn admiha ha waa aniga sayrtaa muxuu yahay sayrtaa waxba igama qaadi karo sayrtaa aniga ayaa awood ka saray maanta sii lacagta kan anigoo macalin taariikhi dhigaya balse hadda wejigan cusub igu daawo nin ciidankeena ka tirsan oo gaashaanle sare ah ayaa dishay waad xasuustaa saan filayo anigan hadda waxaan u yimid adigii war kuma tahay adiga rishi
ciidamada dabagalka ee Delhi taliyaha ciidanka booliska arintan aniga ayuu u soo xil saaray inaan soo afjaro haddana waxaan u joogaa afjarkii Soo dhawaa subax wanaagsan subax wanaagsan ayay binni waran ayay aad soo qoray asriga cusub waay oh واو شاتك ما تكون نوريسا قطرة تامرة سكولو يا إن عشر كم أنت وحوك سابسين يا هاي معنا عفسك بغطوه ظهر قميسي قردان كهذا عفسك محادا يا قصلاي قصلك هو ممنوع يا قصلاي عامس عبوا جلس كده عايز لقمة قصار ديك البنات وبعها مع مع معلق ما تخطر راسك ديك يا سلام حاجة وسعة ديك نخ كرس كرسي نقولها فريست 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 and محل عي أو تلفون تلفون قدامي سو إذا ما دين جلس كده أنت لو جرب محل عي معود دارية كاغوا واحد عوي أوكي أوكي and عشر كون نقصده يا كون نقصده جبابة إذا ودينا يا أوكي حيو صوت وأنا عاجز ماشان صباح يا وريك إن أذنا كلش ما حيرنا وجبني هنا يا أخي جرانت إذا مجعل كلش كإن لحر أو ملاس أنكو عيار لكن صد عشرة لا عشرة كان أرضي سنة كدي بان كل منا يا أخو أحمد عايم عن إن كان ما ما هذا ما حقا كدي بيا شن دقيقة كدي أو ممكن إن شكل إنتي نمبر إيسي إن إقرأ لنا قم علن dad ayaan qaba aniga wajigeedan ba dadka qaba ka hor aniga waxaan yaan rabaa inaan ku sheego laakiin iska daa xafiiskaaga ayaan kugu sheegaya adiga ayaga dhicin doontid isana laakiin waligaa wanaagsan yahay galaasko dhan in aniga dirtiida loo fasaxo soo sax ma galaasku markan ku jirno su'aalaha dadku weydina adiga istaagay markaad istaagto xalada macalin aniga meeshan jawaabtu kugu ma sii karo aan banaanka u baxayna kadib way soo raaci anaa ka hor marano fashilmay waa waray ma ha ku qulad markaa warku kugu dhagma ba ku jicliibo sidee wax kaayin gabadha sadex su'aal weydii ismaacalinka wax dambi ma leedahay oo darkeed ayaa macalinka faanay aadna ka xuntaa samaha gabadhaas waxay u soo libistaa mar markii qaarkiis sida atrishooyinka filinka dhigo kale adiga sida u libisantahay muujeeda sida habar tadbaatan jir ayaa u maleysaa mar markii qaarkiis aniga gabadhaas markaan fiiri waaba ka maseeraabo nimanka qaarkiisna maxaad u maleyn kartaa sidee u koolkoolinaysa ma aragtay iyo hadallada macaan ee dhahayso iyo sidee u la ciyaareys adigana hal hadal ii sheegato ku dhama ma dhigi kartidbo war iska bedel dhaqankan saaxib dhaa ii furtay waxday markaa adiga rashii yow rashii رشي نيكا قلان كون حقا يا رشي ما دي لهذي ادي ادي انا غو فرحي حد مقع عن اندي رويسي معلين معلين لي دي جرتي وحب اللي با اديقا اوغاد دونتت لكن ما انتو موتو دا ايقود اوين ايسا اوغو اي اوكي لكن موتو دا اوين قشي خوبكا انجي محاكا قلا اديقا قشي خوبكا واجعلا وحي لان عقشنكا لغو تورا مكتا بيلا واي اقرر النق حبيب رشي بوستا جدا كوكسوغا يا هاي بير انا ما بلمن ايضا ابلانسات مكتا معنى ما لحد واسو بوجينا وقوصو الله بنا يا رشي كل كوليس قفتاس ما هنا قفتاس اياك اقباهن ها قفتان وجعلك قفتاس وشيقه ديدا الله رشيقه ديدا جعلك كالسار اذيقه اذيقه لك كالسار وقصوكا يا حبيب رشي هاي هاي حبيبتي وقوصا سعدا برن برن ابو كان انيقو بحر قلنا قلتمو شالي محل عقاريات سوق هذا بلنتي سيدا مين ماي ماي لكن بلنتي مين بلنتي وحي يدخل كنا قوة الشيكة سن سوق الحكا اي ودا بشالي بشالي جوج قاري ويلك واي قد لي انا قالك ويلك واي قد لي هبو والنادو لكن واسكي قدر خاذا نجري هذا لكن انا قم يالاي سيربتا انا قايا اخانو او فشالي فشالي انك ارى فشالي شو حكيت دي ودا ايش شنو شو ما حكى ودا غارق
ترتيب ود حوق قاريق ان حوق لو ودان جعلها حالك يس حوقا حوق شال حوق ما في بشوف ترتيب حوقا حوقا قبوجي قبوجي قاريق اثبت كان ماي ماي بشوف جوجو اكبر يا قاريق سيدان لو ما ود جوجي يا اخي فضلا جوجي ما حكو دعينا ما عبصوتين هذيك انا ما عبصون انت هسك قبا هذا سبب ما دعي ما حد عني مو كل سنت أديك مين كل سنة؟ ها؟ إن لا أسكو حر باور كنا قط أنا كأكوبا. يا؟ ها باور كأكوبا ديسا أنا قط ده كوبا قاي. رشي ما هو كل سنة لكن أديك. سامي أديك. أوكي يو كل سنة. واي هاي وما كم قاوم؟ لخاجي. كورا. حقا ترتيب ترتيب حقا. ما ادري مين مايا ولم سي ودانا ها شلري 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 توس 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 اوكي دنك الحوار صوب ضد حغير حغير سوعل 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 حغير اوكي رشي سفيع حيقو شاقي شلري شلري ادقا صعب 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 حتى الحغير ديج خبوجي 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 اوكي هيا اوكي خبوجي اوكي جوج مركة ان هدي ان لها كالفر رشي مسكح ذي ضيع دكتي وان كهل عنك قد يسكى قرطة بضلة واو أهد أيها أتبعي بضيها هاي بيشالي وحن كوهم بليانة يا دلشدة واد ما تصنطا ولي بأهدي أذى يا ما تصنطا رشي لك سيدة كوغا تنين دلشدة دلتاي قفك إيسو أذيك سيدنان كودي لأيا إيشيك يا معناه يا ملف كاغا فعل كاغا أو كلج كيالا أيان وحول بكاخر استنو سنت كاغا أنا خرشي يقول حقا كلج إيقدا يا أخي حملت كوسمي لك سادقا ماشان لكيني خرشي وهو بدل مهو هذه الدليل هذه سهل إنك أشنكر لو خلو على الله أرميته سوء جانس. واضح يا أبو. إيجار كيس جنولة هنا إنك صوت إيجار مدرسة كهرباء ميفانتي. أوكي يا أبو. هذا واحد يبغى ما له لا ما نتكد من بسكونيس. ما حسني تطورس. بشالي شندق القديم انكو صلاة بنا اسئلالي ان اسبطر اسرع ورال استجادي ساحة ساحة هذا مارتا وحي انا جي ابانك ولا قيلنين وحنا ايانك على بقيلنين هذا كبعدي وحي انا قام كنيرا ايام مقليسا ما فانت وادنكو قصب انت يا ولي ورد جيسا شنكر لغا قلع يعيدا كيسا وابابي نيسان شنكر ناسا قنول اياد ايكا نيسان اقوم داس كل موريان واي كورا عدة دم موريان واي والله واي يابا والله موريان واي كورا عبير اذو قيدا توقي ان فينيتا هيا محايل هذا هاي قبل داس جعل كذا يا رب تجعل كذا وكون اسمه والراعي جرت موت على الراعي دجين كله فري سنة نبات طعنة ضنة أديك أيا كان لكن أنا ما هن إن هذا سي قيانته هذا يا دي قيانته قف حن أيا النطا هذه بنيتا أرمها نعس إن هتكون فكرة لمبانة أرين أيا جرتوا حدا نكون مشي كرو وقت جدا نكون شجع حدا نوقف سيدا وحن قلت وفهم ملهان ما أنا أيا كنا حافظ دي سيدا بي قبل أنا أيا نرعى قار أيا نكون بحذين مركز إلا هذا نبات طعنة مدا نكون عيم كرماها جعلك أشيجس واجعلك ناكتن وركان إذا أسكود وضته ما لا نكش أشيجس إن جعش أنيكس ما هن نيكن وإنكرامر وربو جعلك هذا وما أيتسنو أذكها فضذانين
adiga inta u tagto weydii ninkaas qalbigiisa wixii ku jiro. Hello. Seerta wiilkiisa ayaa magaalada yimid. Shankar lagu qalo ciidankiisa way ugarsanayaan. Adiga afaaraas ha gelin. Faraha ka qaad. Okay. Shankar lagu qalo. Aan Shankar lagu qalo. Dibadda soo bax. Waradii kale kaliya meeshan maxaa u fikiraysaa? Hawsha aniga oo kula wadaa isha waxa kugu dhacay. أي فينشاليا كسوة عادة ها لهذا والله كنوم لي محط وقبطي كك لهذا لي هلاو هاي ورا مظن أنا جوا في عنا بس هو حنك حماي هذا كان كلاج كلا سر أحمراي وأني أذى جنا وحبنا قد الحين حكى قال دتك وحيد وأنا هالشيء كان هذا أقو حماي أنا كحناقين محك حناقة مظن هاي دي النوع إجرى النغم مظن لكن حنك ودينا أرنتان عادة وحير حتى كم حناقين معنا وحيرس حتى أذك حناقم كوجلين ما يا ما يا كم حناقن وفرح صنع هو يقف فوق ذي وفرح صنع هديرته وحن ربينا وقاركو إن قرمين كل منا ما يا ما يا هذا ما هم حداي ولا لك أي مدوجو بل ولا لك عن سلام أنا ما يا ما يا ما والله بعنا با أنا جا كوي ما راي تهذا كله تعذق وذي هم بليس هديدة أول لكن هديدة قرقة كوي كان أنا هدي أربت التلفن كأي ذي وهدي كرتي يا سدى لكن كان هاي واو وح قرط أيها الطاي أنا أنت سوك ليه أيها مكاس وقايبة عدنا باي باي هاي الدوقة كورنها باسك سامكو قولي قماري تارتا قبرنا آذي وحش أنا مالينا وانو كو جوابت سوما عادي وقت عاس مشن كيني كمتاي سقا جامبا تلفن كيغا دفعي سامسنا قبرنا سوميني سيا أبود كوسي أفاريك إنا تفرال سوكشو أنا قا ما إرباح دي ورما أنا قا إرباح دي أو تليها قا هدى أيام كتوسيا وحاتاي فيشالي درت أدمي أيد بعض ورف فيشالي مش إن كان أيك متى لبده نبغي نود عيسى ما فهمت مدك لو حنكوشيا عذيك بري أيام كتوسيا وحاتاي جواب تصنو هدى وحاتوسلت هدى تصنو هدى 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 نجوبنا هدى وكتوسا تاسك بغن جاني سام كوجا ذا أنا شق هذا قن حيوان أو فيشالي حقيقة بعض قف صاحبك يلا ساكل ما يدهس هلو هلو ولاشا وحي راعدي إزبطور الرشي يجعشا ياتي هذي حد الحاضر كان إيك جعالي جلوي سيكو أمين عيشك أمينك إنا هذي وقبتي دا كوروم سيربتا سيربتا كورا لقبلنا ولاشا معك فائدة سامي عيشك آنيك فائدة دا إذا وحيتا ننكاس إنا تقبرتا كريبتي هدوني فائدة دا وعسل قبنا المهم وحنك عربا عديك قبرتا سوالاشا دا ننكاس إنا كريبتي وحيابك لنا وهايا وكوشيغا لكن حد ما أورتك صوريغا هلو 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 رشي قرقا قرتي سأيان جوغا قرقا قرقا كسا بنانك أصابح بدحنا صوفي دانكي دانكي أين ساعدان محصو دانتي رشي قلبي قاياد إيقا صادع دي محان ربا أرن مهمة إنان كوشيغو روحانتي نلوشي إذا مجر تقف أنيق إيهان بليي مركا أذيق إيهان بليي سكدي محان أغادي روح أنيق نلوشي إذا كفكراي إنو دوني ذكو نولي هاي برساني مرة أنا شيدو كلي إنه يقصو بير إيه وحن ربع سيقول إنه يقصو بير رشي أنا جوان كاهلي قلبي جي أيه دكتي رشي أنا جوان كوج على هذا رشي أدمن كوج على هنا رشي أنا شيدو مسكاسي هذا رشي إلى هذا رشي أنا جوان كاهل هذا رشي وحن ربع أنا لشين أنا وذاك أنا لبضي النبا وقت والله نكاه يا نهاي وان ما تنت رشي أنت عن كارو وأنتاس وحكلون كارو ما لكن أبها ولالك إيجا جوج رشي هرأي أنكو كشاعر أري ما أبي إنك هذلا أنا جم تجعلي ستيك أنا قط مرك إيجا ده إن أنا كل محطة مرة بعنيجا وحقل دمي أنكو هذلا رشي مايا بروبلمة أنا جا أوكي أنا هذا وانسيب حياة لكن قرر وان كل مينا ويا باي باي رشي هاي حبيبتي ساعدن هل كم حق صدون؟ واحد يدير دوت كوحي كل عنها منن هذا صار نديك وما صار؟ واحد أرتي وابن؟ قلت كأني جاي سكلي أنا جا واحد من اللي باركين.
أنا البحنا ماشي إذا أنت أجنى وليبا أنا قيان ولا واقع أنا خلت ملي أيضا إذا واقطع علي أيضا إيش مشي أنا كم مشو منين محك لو قدي من أوعدينا أمرن تابع قبل ما جعلت ميا مايا ما جعلت حتى رون قاعد هرتة ذكر يا أيضا قصب ما هرتة إنك كده هو أديكوا سب محد وبه أنت أوعدينا إنك كجع علي إيشك وياي هاي أنا جي أراس إسلا بريتو يوم إسلا بريتو لكن مرحلة حقا ها أو مايا أنا كن نفس الدايدا نكون ديبت سدوان كوج على هدي هذه قيانتو أدون كان كعاجا جيرانيكا أكبر يا قياني أنا بكم قيامنا قيامين إذا أنا نخوك على سو أنا جو حد أرتي أنا جو كبر شو من إيش مثلا واحد كوخنا عصنته أو واحد يعرف شيء أنا جو حنا قف أدو نصيب بدن كأن كعاجن وأنا أقوله بريتو إسكور سنين على بزين سو مفرح سنت رشيو أي إيشك؟ أنا قد أختارك أي إيشك وحوير نكاس أي أختارك كاني ولا عكتنا كذي؟ أبو ها وحربا إنهم كوشك أنا قد بس ذا أنت أول شيء جيسد بس واحد وقعتا أستي أنت كتبت أنا أذيك كراعين أنا قا لأنت إذا أنا ما نولان كرو أنا قا لأنت إذا ما نولان كرو يا عمر كيقول ريسو إن أنت إذا أنت إسهر استأكدت ترى هذا أبني كان بندونة يا وأنا أفلنا يا أرن كذا كمور استأجيو إسلبريان قرصة إلا هذا مسورة قلعتاس جاني سنة لسيو هاي أنا قا أنك سوا قار إسلبريان أروس كي قد عايا أرن تقول كم حمل لكن سقول كسيس maalin ayuu ku booyay markaa maalintaas aan fiirsano de brito labo axado iyada guurka ba ku wanaagsan de markaas ayay maye jooga bisaybay hadii mala bobsi yaleu si aroos mala digay wax mala digay khorta mala ogliya khorta khorta ku aroos shaqadi la sheegay miya ma jirta shaqada ma ogol yani inankii inanta waday is ogol yihiin adigu maxaa ka qosay waa adiga maxaa ka qosay walaal shabal aroosaya waa ina wuxu rabo u sameeyaan ninkan de ha maya laakiin hal su'aala jirta wini tabay maan halahan isla joogna saddexdan bilood saddex bari حتى سدح سكن هل مالين حتى إيشك نيدم إيو خبان النية ما يخيلي ملوبان سدران لا إيو شك وكتوغا جعل كفتن لاواي لكن سحيلي عنوك الله ما كفتن مبتا إن كفتن كيريا إن واضح بريتان فلمينا إن مندر كم كلها مندر عديك إن مندر كما مندر أوه بيشالي واكو سلامي واو رشيد متي منا واكنا ورا الرشيد رشيد واكو سلامي واكا خالي كانت هذا أد أي وقت أذكرتها معلم لقوا ملاينا يا أبو فريسة هاي ما سنت معلمين تكانت هذا جلاء يا لقوا محايا لقلنا أيوكو قبطان هذا كسوى كدو أنت فريشو ناكسان الحاسر كدو قبطا ولا شيء هذا هو كجعشه أما أيضا أيان جعلنا هي سيزرتد وحا أهربت إنا كوسا من نوكو قصبنا هي مدى ذكا لا أب سيربتا وأن الله ضلنا بري إنو كلكو المأيو دونيا مركا بري إنا نحقي ستقنو أيان لو بعيا شلو بريتا ها محالا هي ما جرو رشي ولالكي أرنتو أن أبي هو أشياء أبي نو أقلاده هذا أبي أنتو نأقليه أن تكنو لبذي نبو أنا أرنتي أنا كسرد ما يسن مرحبا وأنا ما نيا أذكر دكتور ولد أبي أنا مجعله أنا جينو وحبا ذا إنسو أنا قاعد أخسي ما نيا شو شو بعروس كبلاوي سقشب هداي تلف كذا انت تدي اقرا بالنمر كذا تلف كذا داي وان واي لك هدرت انا اسكت يا معلمو معلمو نبض كان مزي منو ادواك وكو هاي وان هلاي اسكت عروس كت روح دين انت دي نمر كات ايش اكتوان قراعي مقبني بلكيس ان قراعي اقبل امين كاك وقتي النكاح ولا قاري أراسك إن الله ما هايو مسكي كلا تقنا إسكبح أفقم الله أكو كينا نينك مقالة واكا قوريا لين ها كوب واقعد نينك إنس مقالة كدو معنا إيدي دا قبرتينا ما هشيكو سويكي رنتي واي ناكا لجيلا نسرع يانقونا هاي نينك ما إماوي ولا هذي ملح كتبح وحمل ربي صعب Oh.
aabe. Gabartii satay. Aabe waad ku mahadsantaa maadaama rashi iyo ogolaatay. Waad isku leeyahay gabartii. Aabe aad u mahadsantaa, rashiina waa ka saar. Rakkaroona rashi. Adiga miya la kulankaaga aad ugu farxay. Ana sidoo kale la kulankaaga aad baan ugu farxay. Aydiine. Run ahaanti rashi aniga gabadheeda Vishali aadan u jeclahay. Hunguri ma ku koranayni aanu jeceylan ku kori. Laakiin qofta mar hadii ay guriga dhaxdiisa familka qof la sheekaysta jeceyl ay ka waysa xataa waxa iska dhici karto meelahaas ee yaalka joogan. In ay jeclaato laakiin gabartay waxaan ku sheegaa kan ay caadi maaha ay boolis aan liiso diri oo yimid waa inaan si qaf. Adiga jecel in isku qabo ma maleehis. Ma afka ku dhuftaa tan. Wariyaha ninkan wax isku soo daba horday maxaa waa mikisay. Seerabta inas gacanta ku dhigasay. Laakiin wariyaha adiga hadii istiri macna maskaxa degtay ana ka maskax ween seerabta hali dhaawana ogtay. War adiga ki ka sareey aniga dili gubta war kaaga dhan waa ii sheegay inaad u soo baxday aniga ina ii. Laakiin waxaan ka xumahay seerta sidoo sidoo soo mar muunayo adigana waxa isdeesa ninkan aras ku wado hooyo adiga ma ku wado aras ku wado hooyo aan seerta bibi ma qabta adi yar blood pressure dhiigkar hadii aad qabto hadaba ambulance u yeero maxay yale warka aan ku sheegi rabo wadnaha inuu ku istaagaan baa hortayda lagu maxaad u maleysaa gupta adigana soo adeegsana soo adeegsana dawladda indiyana waxaan balan ka soo qaaday adigoo nool inaan dal kugu celiyo gabadha jacayl been waxaan ugu abuuray si aan adiga kuu arko laakiinse jacayl been uguma abuurin inaan adiga ku dilo lingagabadhaada maalinta xafladeeda aheedna ciidankayga ayaa soo xabadiyay waxaa yimid wiilka aad dhashay isagana wuxuu u yimid shankar inuu dilo laakiinse intuusan dilin ka hor aniga dilhi kama soo tegelayn laakiinse ciidankay khalad yar ay sameeyeen awgeed ayay ugu soo tagtay adigana waxaa u malaysaa gupta inuu saaxiibkaaga yahay balse waxaan ku sheegayaa gacanyareega inuu weligiis ahaa gupta gacanaan kuu taagay metelkaad ku dheeraysaa seerabta maantoo dhan booliskaad caynaysay waxaad dhahaysay booliska indiya waa eeyo adiguse waxaad ka ganacsataa dhiigga bani aadanka anaguse waxaa nala soo tababaraa dadka masaakiinta iyo dadka dhiigga bani aadanka cabaaya inaan dilno igaarkay imanku dhiino ani gabartaan gandi waaye ani waa gabaandihe waa gabaandisi waa kas ninkaan seerabta ma la socotaa shan daqiiqa kadib inay imaanayaan interpoolka adigayna halkan kaasoo doonayaan halkanayna kugu imaanayaan qofka keenaya ma taqaana waa qofka aad lahayd saaxiibkayga waaye gupta ayaa soo kaxaynaya ciidanka maxasiga qaada gupta maanta dhana bote hoosaye maxay iga qaadi kartaa ii sheegba meesha aad taagantahay mala socotaa seerabtaa iskale dadka joogaanne seerabtaay u shaqeeyaan wariyaahoy igu waxshiina si halkan ku dhahay ninkan cabaadkiisa dhegahayga ina soo gaaraan rabaa dhimashadiisa aaway kaalay horeada kalsooni ay waxaan ku kalsoonahay kartideeda soo socdo amna lugtay soo socdo
هريا كا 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 يارك كا كا هريا دلفنا ودولميا هل كان خحوبا دالي أن رمي نسي دوغو ده هل كيغا أسخاتو هريا كيكو دوغ لا يكوكو بدل لا شرعيك صديق ما جابكا كسوب أحصديك علي هذيك سامي يلينو أبي إسي إسي بانكت إسي ها ها انا نم ايكيني ميا نيكي ديلا ايكيني انيكي وخي ربت نيكو سامي غاركي واتي شي تنان ديلا بالان واي خوفال بو حس عليا لا ديلا نيكي راي اني اثر كل هره وريا مركي هور اني شرعي وخان كسو بالان قادي اديكو نول انان شرعي كو هورغي لكن سي غبدان هدي ات وخا غارسي سو عدو غاتا شرعي ما بلا شيغ شرعي انا نول ان ليكي ميتكي حتى اني سهلن غبدان ها وخبا غارسي نسيدا ميتكي غادين ديتي كل لح بان قد كل لح انت فاركاي ما كل حين يسامي سي يا يمي استغفر الله العظيم اه عيل بلالا استغينا دخس استلم حقو جينا نكان ما حقو هذني سادي ها دخس دياد جس حبدا لا سارا انا وحان دونيا ان لا ريغو نكان دي حبدا لا سارين لوقت هلي جوي نفتي بل سهبت باد مايا مايا لوك بلي جو هاي سارتا جي سواي مال مخلاي ولا ورا هاي تامن بوليس تشاينيز كان هي دخس محي ويمان وين بشالي إيه رأينا خو بين بدن وكوشة وحياة بدن وكا قريه تاسنا واجباتك ينكو جزنا هي بس هدا إيه رأينا خو إنه مري شاك بدن ينكو لما استرا وارون قبل دريشي إنه بين كوشة بس واجباتك أيوكو جزنا هي مرك واحد غلط إيه مو سنسميني أنت وارون أدر وحو شيء جاي أنا قرشي أديك أيانكو داي وحمانا نيجو مجرتو ويحد كذن بين سكولك سن وضعه ينكو لجنا يا قبل يا وقتي قواد ما زاي دنت هذا أنك هاد لجورك يسكو دياري وراني قارين تويد ما تهاي وسنسميني لماذا ذنك؟ متى راعي سشد نقصه؟ أنا يا مسايده. فيلم كان وحلا قدرتشون. استوديو فام بروج. مقدشو.